Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa maxkamadda ICJ isla geli doona ee caalamka u garsoorta taasi oo uga garqaadi doonta muranka madaxbanaanida ee soo jeetamay 2030 sanadoodii ugu dambeeyay. Soomaaliland ayaa qorsheynaysay inay dacwad u gudbiso maxkamadda adduunka ee ICJ hase yeeshee. Heshiiskan dawladda Itoobiya ayaa ku dhaliyay Soomaaliyana inay u gudbiso dacwad ka dhan ah dawladda Itoobiya. Diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa warkayay inay tahay tallaabo guul leh oo aqoonsi dhalin karta haddii maxkamadda adduunka loo gudbiyo dacwadda tan. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah oo ay ku hawlan tahay Soomaaliya inay si cad isu hortaagto heshiiska ganacsi ee Itoobiya iyo nolosha shacabka Soomaaliland ayay ku soo beegmayaan labadan dacwadoodba inay ku kulmaan maxkamadda adduunka. Haddaba maxay ka filan kartaa Soomaaliland? Maxaase kaga soo noqon kara waddanka Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Dawladda Soomaaliland ayaa diblomaasiyiinteeda arrimaha dibadda waxa ay qorsheynayeen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023 inay maxkamadda adduunka u gudbiyaan dacwad ka dhan ah waddanka Soomaaliya oo madaxbanaanideeda ku muransan. Iyadoo oo la diyaarinayo kiiskan waddanka Soomaaliya lagu furaayo gabootfalladii Soomaaliland ka dhacayna ay si gaar ugu xusan yihiin. Aanuna wax xidhiir la lahayn heshiisyada cusub ee ganacsi ee ay Soomaaliland gelayso ayaa waqtigan xaadirka ah waxaa laga warhelay. In dawladda Soomaaliya diyaarinayso heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen dacwad ka dhan ah kaasi oo ay u gudbinayso maxkamadda adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo magaceeda. Tani ayaa keentay in Soomaaliland sii dardargeliso dacwaddii ay ka gudbinaysay Soomaaliya taasi oo loogu garniqi doono halkaasi. Waxaana waqtigan xaadirka ah kiiska Soomaaliland gacanta ku hayay dad qurbo jooga iyo diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Hase yeeshee dawladda ayaa si rasmiya gacanta ugu qaban doonta taasi oo sida ugu dhaqsaha badan loo gudbinayo ila wareedyo hoose oo ay xuquuqaal heshayna sida ay u xaqiijiyeen. Waddanka Soomaaliya ayaa isaguna dhaqso u gudbinaya dacwad ka dhan ah dawladda Itoobiya oo uu sheegayo inay ku soo xadgudubtay madaxbanaanideeda. Labadan dacwadood oo ku kulmaya maxkamadda garsoorka adduunka ayaa waxaa laga filayaa in ay labada waddan ku garnaqsadaan. Sida oo kalena madaxbanaanida Soomaaliland murankeedu uu halkaasi ku soo gebagabeebi doono maadaama oo ay tahay go'aan shacab. Soomaaliland ayaa ahayd waddan madax bannaan oo ay aqoonsadeen in ka badan 730 dal 1960 markii ay ku biirtay waddanka Soomaaliya, iyada oo doonaysa 5 Soomaaliyeed oo dowlad keliya ka noqda geeska Afrika oo awood leh. Hilowgii iyo sida oo kale tolnimadii Soomaaliland xilligaasi qaaday oo aanay la kulmin abaalgudkeedii ayaana waqtigan xaadirka ah sababay in shacabka reer Soomaaliland noloshiisa ay doonaan inay go'aamiyaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimiya, kuwaasi oo iska hortaagaya amase ka cunuqabataynaya horumar kasta oo ay u arkaan inay aqoonsi ku heli karaan. Diriirta u dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaana waxa ay bilaabantay maalmo yarun kadib markii ay dhacday midnimadoodu 1960. Hase yeeshee shacabka oo aan markaasi go'aan lahayn iyo awooddii iyo aqoonsigii oo ay iskula wareegtay Soomaaliya ayaa keenay inay 1919 si nafurnimo leh shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland kula soo noqdaan madaxbanaanidoodii. Hase yeeshee gabootfalladii ka dhanka ahaa Soomaaliland halkaasi kuma istaagin ee ilaa iyo 2024 ayay soo gaareen. Waana tan maanta ka socota magaalada Muqdisho ee shacabka Soomaaliland lagaga hortaagan yahay heshiiska caalamiga ah ee ay ku helayaan aqoonsiga sida oo kalena ganacsiga labada waddan kor u qaadaya ee Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen. Inkasta oo qaar ka mid ah xeeldheerayaasha siyaasadda oo warbaahinta xuquuqaal ay la xidhiidhay ay u sheegeen kiiskan inuu yahay kii koowaad ee laba waddan oo madaxbanaanida ku muransan dhul ahaaneed ay geeyaan maxkamadda ICJ, hase yeeshee waxa ay noo sheegeen inay ka garniqi karaan oo arrimaha loo aasaasay ay ka mid tahay. Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaana halkaasi fooda isku dari doona, Itoobiyana meesha way ka bixi doontaa maadaama oo aanay Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis wadagelin, hase yeeshee ay Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya heshiiska ganacsi wada galeen.